பர்த்தூன் கபட்டை இதையே பர்த்தூன் கபட்டை இதையே அதா கோப்தாங்கு கிளதை பர்த்தூன் கபட்டை இதையே அதா கோப்தாங்கு கிளதை குவதை சாசாங் குவதை குவதை சாசாங் குவதை அதிரிய உத்தானு சிதாய் ஐயூபா Assalamu alaikum. Ko laba alif ba ta a b c d 1 2 3 wa anigi fortun malin usub aragti usub kuso dhawow channel keyga hadaad ka hesho video gan like ii taabo hadaad rabtid ra inaad dibatid comment ku soo qor aragti saan amal hadaad rabtid inaad aragtid subscribe click ku sii maanta video gu wuxuu ku saabsan yahay dilemma waxa waaye ila tali qofka noo soo dirsad waxaan u bixinaynaa ladan waxay tiri best friend keyga la engage garaystay mayna ii sheegin 4 bilood kadib markay soo dhaaftay ii sheegtay si tartiib ah ayay tiri anigii hadalkii iga goosatay ma isoo wici jirinay tiri wax mayna ii sheeganin markii la engage garaystay tiri aniga waa qofka weydiiyo erahday ma lagu engage garaystay ima soo wacato message ima soo dirsato ima weydiiso xaalkayga siduu yahay waxay isoo wacataa bis markay dan iga leedahay aniga waan dhaawacmay waxayna rabtaa in aan imaado arooskeeda maxaan sameeyaa arooskeeda ma tagaa maybe markii lasoo engage garaystay stresskaas iyo excitementkaas iyo waxaas dhan inay busy ka dhigeenaa laga yaabaa ee ayada isku mashquulsan tahay arooska wax fudud ma aha planning baa loo baahan yahay diraca inta kasoo gado kinshaliga inta kasoo gado googarada inta kasoo gado waqtiga u baahan tahay waa fahamsanahay meeshaa ka socotido anigu waxaan ahay best friendkeeda inaan waxaan la wadaagay ahayd waxay isoo wacataa markay ii baahan tahay keliya laakiin nolosha sometimes saas isku noqotaa dad ma kala yaqaanaan inay dadka markasta xariiriyaan markay busy noqdaan dadka dhan way hilmaamaan ayaga bisa isku maqan marka waxaan ku dhihi lahaa mataqaanaa hadda hadaad goysid waa maalin important eh waa maalin soo noqonaynin hadaad goysid oo hadhowda xariirkiina soo noqdo ee ku explain garas markuu guurka guursato oo hanimunkeeda kasoo baxdo nolosheeda caadiga kusoo noqoto ee kusoo tabta ee ku tiraada heblaayoy ladana iga raali ahoo waagii ma aragtay stressa ay haysatay waqti maana haysanin waxaasaan ku maaragtay focuskayga dhan ay aadeen ma iga ahayn xumaato markaas waad ka shalaynaysaa xadheysaa waagii arooska maxaan aadi waayey adigoo saaxiibtinima caadi lillaahay ay kaa tahay aniga waxaan kugula tali lahaa cadownimada ma fiicno qof kasta wax kastuu kugu sameeya dhanka fiican fiiri hadda dhanka fiican u fiiri waxaas tiraahdaa guurkan iyo waxaan ee busy ku noqotay ka hor may kuu xumeyd hadday ka hor kuu xumeyd topic kale waay laakiin hadday ka hor kuu xumeen oo hadda ay xumaatay oo hadda busy ay noqotay oo hadda aynu kusoo wicinaynu ku xiriirina ee engagementka kuu sheegana engagementka inay kuu sheegtay ahayd excitement farxad inay kula wadaagtay ahayd laakiin wax kasta iska dhici karo busy uu qofka noqon karaa markii aa weydiisa haddayna kaa qarinin wax xun maaha hadday kaa qarin lahayd markaas cadaawaday noqon lahayd laakiin haddayna kaa qarin oo adi markaa weydiisay kutira codkeedaa ka dareemi kartaa qofka iyo daqaaqiisan baad markaas hadday excitement ahayna ku tiraada oh my god abayo I'm sorry inaana kuu sheegana engagementkayga wuu dhacay busyaa noqday reason fiican hadday ku siiso hore u soco oo cadaawada iska saar ciilkan iska saar xumaatadan iska saar arooska tag markasta ani waxaan ku dhihi lahaa la hadal waxaa tiraahdaa heblaayo ladan guurka markay ka baxda waa guurkii aan dhihine arooska iyo danahan dhan markay dhammaadaan weydii waxaa tiraahdaa waagii bal maxaasaan u samaysay taladaas muxun tahay aniga waxaan diidanahay mataqaanaa intaada tegin intaas caraysta haddaa tiraahda oo engagementkii maana ii sheeganin ama soo wacato ima xariirso maray dan leedahay soo wacataa bis oo guurkii aada aadin xalfadii iyo farxaddii hadhowdii ayada cadaawad kuu qaaday tiraahdo waagii maana ii dulqaadanin yaanastaan maana ii dulqaadanin saaxiibteeda ahayd inay ii dulqaadatay ahayd way igoyso ma ii imaanin taasaa ka xun marka ama hadda la hadal markay kusoo dalbatay ku tiraahdo naakaali isaaciday waxaa tiri waxay ii wacataa mugtaa markay ii baahan tahay markay kuu baahan tahay adood isxumaynin intaa u tigto waxaa tiraa naheed kaftan ahaan walaalaa tihiin mugtaa saaxiibaa tihiin kaftanku wuu naga dhexeey waxaa tiraahda kaala horta adi maxaa ii soo wacataa markaa ii baahan tahay keliya oo maxaa ii soo xiriiri weysa markaa ii baahan tahay bismaa isoo waceysaa hehehe jonastan jawaabtaas ka qaado hadday ku tiraahdo oh busy ahaa maxaan kuu soo wacanaa marka kale markaanaan kuu baahnaay markaanaa dankaaleya qofka siduu u dhaqaaqaayo iyo wuxuu dhahaayo aad ka dareemaysaa inuu kuu niyad fiican yahay inuu kuu niyad xun yahay taas ka qaado soo hadda markay kusoo wacato haa ku dheh haddee jirxumo ku tusto oo ha tagin arooska laakiin jirxumo haddayna ku tusin oo ka aragtina daacad tahay oo ay hilmaamayso arooska iska tag
adigiinana tala kale haddaa haysatiin please comment-ku ku soo qoro. Waa ogahay ummad badan waxay dhahaysaa arooska ha tagin, maxaa arooskeeda u tagaysaa, naagta ku soo wacan, naagta kugu sheeganay, laakiin dadka sometimes busy markay noqdaan wax waa iska hilmaamaan. You understand? Yeah? Okay? Bal raygiina soo qoro adigana tii ku qanciso qaado. Mafahanti keegeega qaado hadduu ku qanciyo, haddii kaletana walaalaha hoos waxay ku soo qoraan akhriso bal u fikir. Ayadana sidaa ku dhahay hadalkeedii dhaqaaqyada ka qaado inay ku rabtay in kaleta. Sidaas kaaga tagay, qaraabada igu salaam, ilaaha kuu fududeeyo. Adios.